magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa laga dareemayaa u diyaar garow xoogan oo ku saabsan maalinta ciidul fitriga oo nagu soo food leh wariyahayaga magaalada muqdisho maxamed cismaan daahiye ayaa warkan inoo soo diray halkani waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada muqdisho oo uu ka muuqdo mashquul xoogan maadaama maalinta ciidda ay ka harsan tahay keliya maalmo qura dadka reer muqdisho waxa ay ku jiraan isku diyaarinta ciidul fitriga oo foodda inagu soo haysa saake xilli hore ayaan booqday suuqa xamarweyne anigoo u kuurgalaya xaaladda suuqa iyo sida muqdishaawiintu isugu diyaarinayaan maalinta ciidul fitriga intii aan booqashada ku jiray ayaan la kulmay qaar ka mid a dadyowga u soo dukaamaysi tegay suuqa iskuna diyaarinayay maalmaha farxadeed ee islaamka oo ay ka harsan tahay maalmo kooban oo keliya maasha allah iidan waxaan ciyaalka ugu iibinaynaa dharkasi oo wanaagsan laakiin miciishadii ayaa kor u kacday halka yar iyo halka weyn lacagtoodii waa isku seem wax oo koskare oo keen laakiin ma sheegin kari malaha canshuurta oo dadka lagu soo kordhaya dhibka noo keena umleynaa gabdhaha qaali badan dharka gabdhaha waa kor shay halkii jooga loo dhiibayaa konton ama toddobaatan la leeyahay wiilkiina toddobaatan kayaraa loogu labisayaa ama kontonkiyaa loogu labisanayaa alxamdulilah waxaan isku diyaarinaynaa iida kulli dadka waaweyn caruurta kulli waa usoo iibay insha allah iidaan isku diyaarinayna wallaahi ma aqaan mar walba gabdhaha qaalisan wiilasha waa lacag yaryihiin maya ma la dhihi karo simberi gabdhaha qaalisan dharkooda cilaansaarkooda waxooda gabdhaha qarashkooda saa'id waay laakiin wiilasha surwaalka iyo shaatiga madax haddii loo jaro adiga $30 ka badan markuu kacays gabdhaha contonaa laga bilaabaa hadda geesta kale waxaa iyagana ii warramaya qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata iibinta dharka oo in muddo ah ku ganacsanayay suuqa waxaana ugu horrayn weydiiyey isbeddelka ciidan iyo ciidihii hore walaa ciidan ciidihii hore waxay kala duwan yihiin yani kuwii hore ma la heli jireen ciyaalka yaryarka maaragtaa bilooyinka hadda sanadkan maasha allah bilooyinkaa la helaa dhexdhexaadkii adag bes kuwa yaryarka dhawaadiga 8 jirka iyo 12 jirka kuwaasaan ugu adag waaweyn iyo caruur intaba labadaba waa iibshaa ilaa bilooyin ilaa 25-30 jir iyo wixii kasii weyn xataa waa iibshaa macwiisho shaarar saraawiil intaba khamiiso hadda xilligan horta waxaa socda ciyaalka ilaa maaragta 25-ka laga gaaraa ciyaalku waay kadib waa xilli waaweyn maasha allah iidaan horta waxay iidaha kala duwanta dharkaas hooyo calaamadaas hooyo dadka qaar way dhibsadaan waxay leeyihiin dharka hooyo le maa wadiin waxaan hooyo maxaa waaye baashas kala duwanta wax kale kama duwana wax kale mana wallahi maasha allah maasha allah dadka reer muqdisho waa isdiyaarinayaan isbuuc hore ilaa isbuucaan isdiyaarintu way socotaa inkastay dharka miciishadiisa kala duwan yihiin wallahi annaga waxaan iibinaa dharka ragga dharka dumarka badanaa ma gadno dharka raggaa gadnaa dharka ragga iidaane waxaa socda dhar hooyo leh oo naqshada calaamada hooyo wato dharkaasay badanaa dadka soo raadiyaan dhexeen waaweyn yaryar dhexeen saddexda isku gadnaa annaga waa gadnaa dharka caruurta lakiin dharka ragga waa dhar dumar dhan ma gadno wallahi maasha allah isbuucna caruuraha leh isbuucna waxaa leh dadka waaweyn isbuucyadan dambe iida markay 3-4 ka dhimanta dadka waaweyn dharkoodaa bilowda lakiin isbuucyada hore caruurta dharkeedaan gadnaa badanaa may maasha allah dadka gobolka banaadir ku nool waxay aaminsan yihin suuqa xamarweyn dhar fashion laga helo bishan waa laga helaa dhar qaasa suuq manka laga helaa suuqa xamarweyn laga helaa dhalinyarta soo raadiyaan xamarweyna waxa ka adeegta badanaa waa dhalinyaro ha wallaahi sidaa arkaysaan suuqu aad ayuu saxmad u yahay oo dharkii iidda ayaa la iibsanaya hadday ahaan lahayd caruurta badanaa iyo hadday ahaan lahayd dadka waaweyn intaba aad ayaa loo iibsanaya ujeedaa suuqa cariiri u yahay oo maalmihii ugu dambeeya lagu jiraa maasha allah inuu dharka aad ku socdo dharka wuxuu u badan yahay caruurta gaar ahaan kuwa gabdhaha dharka gabdhaha sidaa arkaysaan oo hadda magacyo cusub laga soo bixiyey sida maaragtay yusra balkiis oo maaragtay maasha allah xoogaa inuu ka qaalisiyaana loo maleeya sanadkii hore kuwaas ayaa ugu socod badan dhan kale dharka caruurta oo sida wiilasha fanaanadaha oo qadarkeeyo shaararay ku qoran tahay ayu nooc waa la keena hooyo macaan ah ugu badan sanadkan aabe waa la ciidaya maasha allah kabel t v aad a u mahadsantihiin booqashadiina ciidda diyaargarow aad iyo aad u weyna loogu jiraa waa ujeedaa mashquulka aad u badan yahay ciidihii hore ciidan waxay ugu duwan tahay micnaha disaynada dhanna way kala duwan yihiin dharka difference u dhexeeyo ciiddan waxaan isleenahay si wanaagsan loo ciidi doonaa haduu ilahay annaga waxaan iibinaa waxay sheegtabo meel sida caruurta oo kale dadka waaweyn oo kale laakiin dumar ma iibino ragga u badan hadda laakiin waqti waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya oo ciyaalka waqtiga dharka ciyaalka iibsan lahaayeen ayaa lagu jiraa waqti ciyaalka waa
ها درك عيالك عاد وصعد هذا إلا اللي جاريو إن صان كتطبيق لو تنكيس درك عيالك سال سعنا سيد أحد بيرقودن بيدك وين أديك تان أنت ترجعنينا مرة قد إذا واحد كم إذا هادتك أسود تكاميسي تري سوق حمر وينه أو كم إذا سوق إذا هو وين مجال هذا عاصمة ضاهي مقدسه كا أول قد دريمي مشغول في رمضان ومحمد عثمان ضاهي أو كسوه هلا يا مجال هذا مقدسه تلفيشن كوا الصومالي كابل.